waxay ku soo noqdeen godkii, waxaana halkan ay ku sugan dhareehii oo aad u gaajoonaya. Waxay sugayaan cunto maalinle, haddii waayaanna waxaa ku dhacay dehydration, mana korayaan. Balse guul darradu waa qayb ka mid ah noloshooda. Waxaa dhalay oo gaar u dhalay Lightface iyo Roxy, balse mas-uuliyad baa ka saaran qoyska dhan. Mid kasta oo iyaga ka midi waxa uu ku caawinayaa inuu quudiyo ku yaryar, islamar ahaantaasi inuu naftiisa khatar u gelayo inuu iyaga badbaadiyo. Run ahaantii waa qaar aad u da'yar yar, islamar ahaantaasina aan qaangaarin weli. Gaajadu waa midda ugu daran ee cadowgooda koowaad ah marka deegaankana la joogo. Khatar badan ayaa halkan ka jirta, balse ma aha libaaxyadii. Waa baharka loo yaqaan waraabaha. Ujeedadiisu way caddahay. Waxaan u doonayaa intuu eryada kuwa waaweyn inuu kala hadho ku yaryar xabad ka mid a, islamar ahaantaasina uu maanta ku gaajo baxo. Inay wada shaqeeyaan islamar ahaantaasina guruub ahaan isu difaacaan waa qodobkooda koowaad. Waxaa soo weeraray laba dhulwa, waxaanay garanayaan inaanan iska celin ahayn. Tobanyey waanay baxsanayaan. Kuwa yaryari waa ay badbaadeen, balse waa ay gaajoonayaan. Shiyaan baakna waa inay mar kale ugaadhsi tagaan si ay u sii noolaadaan. Waa arooryo kale, balse waxaa jirta gaajo ba'an, waxaana loo diyaar garoobayaa ugaarsi. Guuldarradii shalay soo gaadhay kadib, Shiyaan Baak waxay isu diyaarinayaan ugaarsi ay ka go'an tahay maanta inay guulaystaan dhammaantoodba. Waxay isku diyaariyeen ugaarsi, waxaana isku feereeriyaan kaymaha sidii caadiga ahayd, balse deeradii halkana way ka tagtay. Waxaa ka go'an maanta inay guulaystaan. Tanina waxayna tusaysaa isbeddelkooda istaraatiijiyadeed iyo isfaraarintooda inay tii hore ka duwan tahay. Waxay ku daadegayaan dhul hoose oo kama fogeyn godkooda. Isla markiiba waxay la kulmeen bahal aad u xoog badan oo aanay waxba ka qaban karahayn. Dabeecad ahaan waa mid aad u dabeecad xun, waa wiisha. Isla mar ahaantaasina jirkeedu waa mid aad iyo aad u xoogan, waxaana lagu qiyaasaa 2 cm maqaarkeeda sare. Waxaanay u muuqataa middan inay waqtigooda ka luminayso. Waxaa ka muuqda dhaawacyo sare wiishani, kuwaasoo Lone Speaker inuu geystay baarka loo yaqaan libaaxu ama dulinka deegaanka ku nool. Yeyda waxay isu sawirtay inay ka jilicsan tahay meelaha dhaawaca. Jawaabta degdega ay bixinayso waxay dhibaato ku tahay yeyda. Waxaanay door bidi lahaayeen yeydu inay ka cararto eryada, balse wiishu kuma jirto xayawaanada dheereeya. Ugu dambeyntii way iskaga huleeleen, waxaana dhacay waxay filayeen iyo guuldarro. Midka labaad lagu magacaabo Lightface wuxuu bartii kasii wadayaa weerarka, waxaana waajahaya kaymaha adag. Soo ma jeesanayaan oo deegaanba deegaanba u beddelayaa, ugaadhina ugaadhba u beddelaysa. Guud ahaan waxay beddeleen khidadooda ugaadhsiga.
guud ahaan yeyd waxay bedeleen khidadii haatan waxay isticmaalayaan habka dabinka isla mar ahaantaasina mid ka mid ayaa la diraya marka uu soo arko ugaar meel joogtana dib ayuu fariin ka soo diraya waxaynu ku macneyn karaa oo kaliya waa sahantagii qoyska hal kiiloomitir kadib waxa uu wariyay ur u eeg mid uu doonayay cabbaar kadib waxa uu muuqday wuxuu doonayay waa bahalka loo yaqaano goodirka oo inta badan ay aad isugu eeg yihiin bahalka loo yaqaan biciidka waxay isku qoys yihiin ama ay hab wadaag yihiin deerada iyo biciidka inta badan waxay u wada socdaan koox yar balse inta badan mid ka labi waa keligii waxaana inta badan u wada shaqeeyaan tiim ahaan sida deerada oo kale haatan sahanka waa guuleystay waxaana indhaha lagu hayaa ugaad isla mar ahaantaasina waa xilligii la diri lahaa jabaqda iyo baaqa qoladii kale waa isdiyaarinayaan waxaana isu diyaarinayaan halkii jabaqdu ka timi midkii sahamiyey ee keligii haa wuxuu isku dayay inuu ugaadho soo didiyo qolada nice ferrarisa isla mar ahaantaasina ay ku soo dhawaadaan ay qabtaan waxa uu dhukusayaa ugaadha isagoo ku sii dhowaanaya marba marka ka dambaysa si uu u didiyo waa daanyeer kaas oo inta badan laga helo figta geedaha sare waa inuu iska qariyaa indhaha daanyeerka waxa uu mar walba indhaha ku haynayaa ugaadha yeygu waxa uu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa goodirka balse goodirka laftiisa ayaa wax dareemay maanta dhagta ayaana taagan waxa uu istaagay bosishon qaldataana waxa u sababa daanyeerka goodirku waxa uu diday xagga kaynta maadaama uu bosishon qaldan istaagay yeygu waxa meeshii ka yimi fashil waxaan u cararay goodirku meel aan la filahayn oo xorriyad siinaysa cabbaar kadib goodirku waxa uu soo aqoonsaday inuu ka baxsaday balse yeydu maaha qaar sidaasi ku hadhaaya waxay reform ku sameeyeen oo ay ka dhigeen hal yunit dhammaan tiimka waxaanay isu barbariyeen xagga bidix waqti yaroo kooban kadib mar kale waxay indhahooda qabteen waxay doonayeen waa ay guuleysteen gaajo badan iyo guuldarro badan kadib waa ay guuleysteen qaacidadii maanta isticmaaleen iyo natiijadii kala kulmeen waa mid la mahadiyey kuwani waa qaar aad iyo aad u halis badan neefkana waxay ka dhigayaan lafacad sidee ayay ku timi guushani sidee ayay ugu suurto gashay inuu markii hore baxsado goodirku yeydu sidee bay mar kale u yeesheen gacanta sare kolkii hore midka kalii waxa uu door biday inuu ku dhawaado islamarkaana soo yari tiimkuna waxay fariin ka sugayeen waxaa ugu dhowaaday aad midka keligii ah ee labi balse dhibaatada ugu weyn waxay kaga timid daanyeerka oo isagu jawaab bixiyey isla mar ahaantaasina wax dareensiiyey bahalka loo yaqaano goodirka dib baan uga soo noqday goodirka markuu arkay in la dareemay sidee ayuu u dareemay goodirku inay halkani ku jiro yeygu isla mar ahaantaasina uu uga baxsaday markii hore wuxuu caawimo ka helay saaxiibkii oo daanyeerka daanyeerkana inta badan waxa uu nool yahay koox ahaan
marka uu geedka u baxo awiciyo wuxuu uga digayaa qoyskiisa intii kale oo ah iyagu daanyeerada. Goodurku waxa uu la qabsaday jabada daanyeerka markastoo ay ciyaan waa markastoo ay khatar soo wajahdo. Waa mid aad iyo aad u nasiib fiican, balse iyada laftoodu waxay haystaan hub qarsoon. Aragtidoodu waa hubka koowaad ee adeegsadaan, balse sidoo kale waxay leeyihiin laba dhagood oo aad iyo aad u fiiqan. Maqalka dhagahoodu waa mid aad iyo aad u dheer, waana dhaga fudud yihiin, waxaanay ku labanlaabmayaan maqalka bini'aadamka oo kale. Yeyga ama ay duureedku waxa uu dhegta ku leeyahay 19 muruq, taasina waxay u sahlaysaa inay dhegtu u dhaqaaqdo gees kaste kuna la socon karaan xaggay u dhaqaaqdo ugaadho. Waxay maqli karaan geesta uu carray goodirku iyagoo u dhaweyn. Waxaanay markiiba sameeyeen go'aan degdeg ah. Isla markiiba laba ka mid ah waxay u dhaqaaqeen xagga bidix iyagoo jabaqda dhageysanaya. Kuwa kale laftooda waxay aqrisanayeen luuqad jireedka labadaas, kadibna way raaceen. Waxay isku ballaadhiyeen xagga bidix siday ula soo noqdaan shaxdoodii hore. Sida shabaqa oo kale, waxaana shabaqa ku soo dhacday uga dhilisooriyay oo aan iska filahayn. Khibradda koox ugaarsiyeedka ayaa bartay inay markaba beddelaan shaxdooda, isla mar ahaantaasina isballaadhiyaan. Kadibna waxay heleen abaalmarintii